ururka kacaanka cusub ay boqradeen una horseedi doona Soomaaliland cadaalad iyo horumar ayaa gobolba gobol uu ka daran yahay wacdaraha uu soo bandhigayo. Fariimaha ay taageerayaasha ururkan ku taxari dirayaan ayaa waxa ay ka awoodiyo saameyn badan yihiin xisbiyada qaranku kuwii ay ka soo diri jireen markii ay ku loolamayeen madaxtinimada Soomaaliland gobollada. Waxaa lagu majeertaa habka rugcadaanimada leh ee uu u odoroso siyaasadda waa hogaamiye baydadkeeda iyo seeflabuudkeedu ay kala fog yihiin oo aan barat isku ahayn. Waqtigan xaadirka ana waxa uu kalsoonida ka kasbaday shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu siyaasadeedka ka ah. Magaalada Birbira ayuu ku soo bandhigay wacdaro la yaab leh waana kan koowaad ee koobka qaaday. Lixijeelada iyo jacaylka ay u qabaan in urur siyaasadeedka ka ah ka mid noqdo saddexda xisbi qaran taageerayaasha gobolka Saaxiil ayaa u sii hoyday goobtii ay ku soo bandhigi lahaayeen dowladuskooda. Waana urur siyaasadeedka keliya ee mafaajico iyo lama filaan ku soo bandhiga gobollada Soomaaliland kuwaasi oo uu kaga duwan yahay ururada waqtigan xaadirka ku hirdamaya saaxada siyaasadda Soomaaliland. Kaah ayaa noqday kan keliya ee ay shacabku kalsoonida siiyeen hubaana in uu horseedi doono horumar la taaban karo. Waxana ay ku kasbadeen hogaamiyaha ururkaasi oo ah mid halkar ah sida oo kale magacyo badan ayuu kula baxay siyaasadda Soomaaliland iyo Geeska Afrika. Iyadoo siyaasiyiinta dhiggeysa ah ee waqtigan xaadirka ah Soomaaliland ku noola ay u daba fadhiyaan ama marti uga yihiin taageerayaasha gobollada Soomaaliland guud ahaanba. Weji siyaasadeed iyo abaal siyaasadeed ayuu leeyahay Maxamuud Haashi Cabdi. Waxa uu maanta Jamhuuriyadda Soomaaliland dhexdeeda kaga saameyn badan yahay saddexdii xisbi qaran ee hore u jiray urur siyaasadeedka uu hogaamiyaha u yahay ka. Magaalada Birbira ee xarunta gobolka Saaxiil oo uu maanta ku lahaa dhoola tuska madax taabashada ayaa waxa soo buux dhaafiyay goobtii loogu talagalay dad tiradoodu badan tahay. Rugcadaa siyaasadeed oo soo rogaal celiyay runsheega hogaaminaya xisbiga kan ayay dadku xulanayaan. Waxana ay ka duraansanayaan inuu noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya Soomaaliland si uu horumar u gaarsiiyo. Indheergarad siyaasadeed oo aqoonsiga keena ayay maanta Soomaaliland baahi u qabtaa waana Maxamuud Haashi Cabdi oo urur siyaasadeedka ka hogaaminaya. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.